in ka, ka, da ka, ka badan konton qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay itobiya iyo bishii hore sida ay xaqiijisay hay-adda xuquqalisaanka itoobiya wax yar kadib laba toddobaad wadahadal ugu dhaxeeya dowlada iyo jabhadda kasoo jeeda gobolka ugudadka badan dalkaasi oo ku dhamaaday heshiisla-aan hay-adda xuquqalisaanka itoobiya oo ah hay-ad madax bannaan oo xidhiidhidhow laleh dowladda ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan ciidamada xoreynta oramiya ee ole ay dileen toddobiyo toban qof ayna gubeen tuulooyin ka tirsan benshanguul oo xuduud la leh gobolka oromada ururka ol a oo addi sababo looga yeedo inuu yahay urur argixiso ayaa tan iyo sanadkii labada kun iyo siddeed iyo tobankii dagaal kula jiray dowladda kadib markii ay ka go-een jabhadda xoreynta oramada markii ay ka tanaasuleen halgankii hubaysna guddiga xuquuqalinsaanka ayaa sidoo kale sheegay in soddon qof oo kale lagu dilay gobolka arsi ee romea kadib weeraro isxig xigah oo ay geysteen kooxaha la aqoonsan iyada oo dadka la laayahay ay ku jiraan xubno badan oo isku qoysa sidoo kalena kooxaha weerarka geystay ayaa dilay dad guryahoodii ku jiray oo inta laga soo saaray safaf dhaadheer lageliyey dhammaan weeraradan ayaa dhacay intii udhexaysa ilaabaaaki bishii nofembar kadib wada hadallo ka dhacay tanzaniya oo lagu dooniyay in lagu soo afjaro shan sanno oo falaaga ah iyadoona dhinac walba uu dhinaca kale ku eedeynayey colaada sabtidii maamulka deegaanka oromiya ayaa ku eedeeya oo leh inay weerar aad u fool xun oo arxandara ah kula kacday dad badan oo rayid ah oo ku sugna ah gaarsi iyago oo aan faahfaahin dheeraada kabixin goorta iyo weeraradaas ceeawooda ol oo lagu qiyaasay dhowr kun oo rag hubaysana sanadkii labadakuni sideed iyo tobankii ayaa korukacay sanadihii uu dambeeyey inkasta oo dadka indhindheeya ay aaminsan yihiin in ay isku filan yihiin si fiicana ay u hubaysan yihiin khatar badanna ay u geysan karaan dowladda ururka ol ayaa waxaay dowladu ku eedeysay inay soo abaabushay xasuuq taasi oo ay jabhadu beenisay mas-uuliyiinta ayaa iyaguna lagu eedeeyay inay wada olale aan loo meeldayin oo sii hurinaya cadhada orammadala jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalbagam xagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqofadlannagala sooxidhinmbr